maalin wanaagsan ku soo dhawaada Torino Web News oo idin akhriyo maalin walba oo talaado ah warar anigoo ah Daawud Maxamuud Tooxow maantana wuxuu ku saabsan yahay dokumentiga loo yaqaan deganaanshaha Yurub oo laga dhigay imtixaan dokumentiga loo yaqaan kaarta sojournada aan dhicin ayaa laga dhigay ayaa lagu xirayaa imtixaan xagga luqadda talyaaniga ah qodobkan oo dhaqangelayay 9ka Diseembar 2010-ka imtixaankaas ayay isla dejinayaan qaabka loo qaadayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan waxbarashada imtixaanku ma adkaan doono sida ku xusan qoraalka laakiin waxaa laga doonayaa codsadayaasha inay fahamsan yihiin luqadda talyaaniga base ahaan sida ku astaysan qodobada Yurub caruurtu da'doodu ka hooseyso 14 sano jir lagama rabo sidoo kale lagama rabo qofkii dhimirkiisu dhiman yahay waxaase laga doonayaa shahaadada dhakhtarkiisa oo caddaynaysa xanuunkiisa sidoo kale qofkii haysta shahaadooyinka dugsiga sare kan dhexe iyo tan jaamacadda lagama rabo magaalada Garoowe waxaa maanta lagu qabtay xaflad hordhac ah oo la xiriirta furitaanka tartanka kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya kaas oo maanta gelinka dambe ka furmi doona magaalada Garoowe ayna ka qaybgalayaan 15 gobol xafladaas oo ay ka qaybgalaan mas-uuliyiin kala duwan ciyaartoyda gobollada iyo marti sharaf fara badan waxaan leeyahay Soomaaliya nabad waxaan inkaga tagayaa inta laga gaarayo talaadada dambe dhageysi wacan maalin wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaah